هلو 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 هلكم waxaan kala hadlayo madar heer Soomaaliland ee samaa jecel ee wanaag jecel ee aan bukin ee uqdada qabin ee deeyaradna wada rusheenaysa la wada dhimanayay ayaan halka kala hadlayaa anoo ardo maam sir ruud abd farax anigu ah wax jeega la yiraahdo waxaas dhana wax sameeyay odayga xumaa HIV qabay marka dadku meel ogeyn odayga uu dhimanayo oo AIDS uu qabo oo hadalkiisa wax ka soo qaadaya lahayn ummadda Soomaaliland meel ogeyn odayga hadalkiisa wax ka soo qaad lahayn oo oday xanuunsanaya oo maalinka maanta buka oo AIDS qaba ninkii waxa weeye Sacad Muuse ee is bakhray AIDS Sudan baa lahayn Suldaan kan waxaan ka salaamayaa isagana ciidda gale aad iyo aad baan soo weynayaa dadka waxa qaban doona suldaanka ciidda gale kan ka soo salaamayaa joojiye shirki garxadiska isagana waxaan ka sheegayaa kale odayga ciro ayaa halka maanta ka hadlay gaashaantida odayga ciro waxa soo ogaaday inuu magafa ahaa horta waqtigii hore waxaan soo ogaaday oday xin badan oo xaasiday inuu yahay waxaa soo ogaaday madaxweynuhu inuu yahay Muuse Bihi Cabdi loo doortay waxaa soo ogaaday inaan cidboobin ee ninimadiisa ku dooran waayay oo lagu dooran waayay markuu ka hadlayay Maryaalolka anigayga la hadlay walaalkii oo Maryaalolka lagu dilay qof kasta waa lagu dilay taasi waa baas dadku inay ka baas garoobaan weeyaan oo hor u loo socdo oo dalkeena dhisanade talabada kale odayga waxaa soo ogaaday ciro inuu jinka cabo oo jinka u keenay nin carab ah oo gaarigiisa habeenkii markay sii socdaan ninka carab isku xidhay walaal markuu jinka cabuun buu yiraahday Soomaaliya waa laga xoogayay kursigii waa laga xoogayay kursigii waa laga qaatay tolaayo tolaayay uu soo diraa yaa kamareegan jooga ee hooyadii ka shaqayn jirtay Jubba Jawaan ee cawaal suqaar agtooda deganaa magalaasa kan xun ee doqonka ee leedo magaciisa muxuu magaca ingiriiska leh Soomaali garadeer ele Soomaaliland ba ka ashtakeenaya duweynaha Soomaaliland ba ka qabaraya duweynaha war Soomaaliland waa mid Soomaaliland waxa duweynaha laga ashtakeenay mashtaa duweynuhu way ogeyn Soomaaliland madaxweynaha loo doortay waxa la leeyahay Martin waxa la leeyahay ninka Martin ba leeyahay waa bahal doqora hooyadii ba waxay ku soo korisay kumbis iyo chibas tuwan bro wallahi oo billahi oo tolla isaga hadli kara yaa nolol bob mu haysan motherfucker dhe wuxuu life ku noolaa ma jirto Mareyka markuu tageena Christian buu noqdo. Marka horta ni Christiana Soomaaliland ma dooranaysa weeye jawaabtu. Eber ma kan noqon karaa xisbiyada wax may. Waxaan ka sheegayaa xisbiga uu cilaado haddaan uu Faisal Cali Waraabe aanu ka dhaxbaxayn oo sidii mara boqto ku dhax jiro habeen iyo maalin. Anigu waxaan dooranaynaa ninka dhulbahante ayaan soo saarnaa shanta dambe. Wadanayna wuu baabaaya waanaa baabiinaya oo soodkayga ruweyd ahaan baan ku baabiinaya xisbigeeda wadani markii horena habar yoona soo dhali ka buuxday qabiilka isku raaceen markaan ka reebay Isxaaq oo inakayga ka dhashay boqorrada ka dhashay oo guulay Cabdigaceytaa oo Isxaaq markaan ka reebo laakiin kuwa kaloo dhali waxa weeye kuwa kaloo dhali waxa weeye waa nothing marka waxa weeye reerkaas wax isku raa gadar baad la hadlaysaa habar yoona isbaana waxaanay xisbiga wadani duu waxlaas gadar Saudi Arabia habar iyo isbaar xisbiga wadan dibada oo dhabalaan sayaatay xisbiga wadan habar iyo isbaar bal habar iyo isbaar bay qabiil isku raacinaya dooranaya waa fiican dadka in maarta la isku dhaxqaso yaa la isku dhaxqaso qabiil waliba choice kisa ku raaco isugu doonayo laakiin xisbiga wadan wuxuu batay habar iyo is naagahoodi ragoodi wuxuu doonaa sakale seedaba habar iyo is reerka la leeyahay markaan ka raabay Isxaaq iyo Cali Saciid iyo Muuse Cara ka reebo deynta kala habar yar isku yeeda ayna soo suglaa hadda soo qaado markuu dhan ma soo doodaane tan nimankaas waa niman wursan galiya ay maxay indha iska ridayna ma ruuta ka hadlo hadda de Isxaaq oo weena isro big deal marka maanta is falfaleeyna ama iga xaraaqa ama cunaa wali gabadh yar aad u jecelahay oo walaashay dhashay raacinaasha oo aad maskax badan marka waxa weeye Cali Saciid ya ilmaanu leenahay Muuse Cabdalle Mooyaane inta kale oo dhan habar iyo Sacad Yunus inaan baanu leenahay Isxaaq Arigaale maxay tahay Muuse Ismaaciil waanu leenahay war waan isdhex galay reerka habar Yunus sabab galay habar Yunus habartii dhashay baa loo jeeyay Yunus habar Yunus habartii bay raaceen marka waxa weeye nima yahow wax joogsa uba qabyaalad xun oo saqajaada oo caloosha ka bugtaa oo weliba habar jeclaad ku nicibtihiin
iru haddan iyar kaaga sheekeyo xabaalihii tabarco ku dhintay baad ogeyn ira candow ma taagnayn waxaad joogtay allahumma salli ala muhammadin iyo raashiya taagnay ma gafaad ahayd oo halkaa jiinka ka cabaa uu foodkaa ku cabaa warriyaho somaliland anaga waa mid somaliland hal xabaal baa lagu wada riday dadkayaga iskrugooyin baa lagu riday diyaaradaa lagu rusheeyay anaga somaliland oo midaan rabno siman oo kuwa bari jooga iyo kuwa galbeed jooga gacmaha isqabsadaa reer miyigan islaynayaan waxaan jecelayaa anugu inaan geela lakala qaadan waxaan la qaadan dhikii nin qudha ka jara oo gardara uga jeeray oo gardara ku dilay waa lay sheegay inaan yar in la dilay oo habar yoori sameeyalay inaan ka yaru yahay oo under age oo dariga maraya la xabadeeyey oo habar yoorisa taasna xaqa ma aha nin allale ninkii wax dilay ama sheekadaa galay ee reer miyiga ah reer miyiga waa bateen qayladoodu reer miyiga waa in sunta lagu mudaa lagu dilayo oo gacmaha lagaga mudayo oo dabeetana muraayada la sameeyo oo dabeetna halkaa jeelka dhexdiisa laga daawado marka soo dhimanayo basta way waa dhimatay goodbye xabaal gooriyana loo sameeyo oo criminala oon dee dadka kale la xigelin ile waa dadda dilay anugu saas oolaa geel dambana aan lakala qaadan laysu dhaarin madaxi ka qayb gelin reer miyiga waa in lasoo qaqabtaa kuwan imika xidhanna waan jeelka la geliyaa ee dhakhtarka burco ku jiraa anugu magaalada burcaan u dhashay waxaan ku garaadaystay suuqal bari iyo suuqal galbeed oo ashfarmasiye la dhaafin ayaan ku garaadaystay oo ninka habar yoolisa suuqal galbeed jooga aanu suuqal bari iman ayaan ku garaadaystay marka sheekadii haddii lasoo celiyay qadmuunka ahayd habar yoolise dahinikeedii taallaa dhimay ahow laakiin waxaa ili sheegay hore in loo socdo you have to move on hore in loo socdo oo madaxweynaa la doortay de odagan cadhadaad keensateene waxaan u sheegayaa saaxiibkay muuse biixi xabaalihii halkaa lagu oday ee burca ku yaal yaa taagneed where are you been that day xagaad ku maqneed waxaan sheegay muuse biixi dagaalka ku jiray oo maray alool ku kala qabanaye oo kumin u dhex jiray adugu xagaad jirtay niyo ma ii sheegi kartaa mayma sheegi kartid de magafad ahayd oo dahabka sowr halkanaad iminka dumarkii habari ooris oo dhan aad dahabka guratay habrudaagta faaiso faarax susley soo sheegta walaashay faaiso faarax susley aniga labayada hooyo waa ilmaadeen rumah la soco waana naag reer weyda waxay isoo sheegtay dahabkeedii oo dhan iyo wixii haysatay oo dhan inaad kaga gurtay xusbiga wallaahi billaahi tolaah markaa niyahow cid ku dooranaysaa iska yar waxba hays soo sharaxin horta waad gabowday marka ugu horeysaan kuu sheegee mar labaad kara deeniyo oday gabowey baa tahay oo dhalinyaraa loo baahaye jaanjiga soo socda oo cid oday gabowey uma baahna ma fahamtay waxaa loo baahaya nin yar oo maskaxiyan dalka somaliland ku hogaamin karaya oo malafkiisu fiican yahay oo rekoordkiisu fiican yahay laakiin adiga rekoordkaagu waa xun yahay waxaa tahay magafad ahayd marka adiga horta madaxweynenimona ma lagu quurayo malaad helin maalinta dhawato ciidagalaa kaa leexday gabuur baa kaa leexday badhul baataa kaa leexday habar yooliso dhan baan isku xidhnayna ku warramee oo kala leexday oo raacay muuse biixi marka walaala waxaan kuu sheegay cirow waxba maaltana lacag ha u dirin dhalinyarada yareeree rafijiiga imika sharcigii la siiyey kale loo isku hayana lacag ha u dirin somaliland waa somaliland bar iyo galbeed gacmahaanu saysanayna khaatumaana sanadka dambe shanta soo socota khaatuma madaxweyne ka noqonaysa say kugu taalaa reeraheyaga ee anugu kasoo jeedo ee dhiiggaan la ahay ee dhulbahante ayaana soo wacnay naga qabta maanta dhamanama soo wacnay waa blog aya kaa hadda markii soo wacay gadibiirsi shantii horey soo qabteen iyo sideed cisho sideed saro qabiilooyin kale waa soo qabteen laakiin weli dhulbahanta ma soo qaban shanta dambe waa inaad u diyaar gadoodaan oo reerka maaragtay barigoo dhanna ay qaataan kaarka aqoonsi blog saaraya intaan ka baxo ayaa sas ku blog garaynayaa
marka waxa weeye shirta dambana waxa iska le dhulbahante markuu muuse bixi ka dego doorashada baad ma galay uu ka ballan qaaday shirtaas aruu haystana waxba xaqiiqeliya laakiin waxaan jeclahay muuse bixi deenba barasaabadan maaragtay waddanka marka barasaab la qoro ma hayno kursi ku fadhiyado barasaab baan ahay dhakhtarkan xidhaya waxaan ahay ninkii ugu iimaanka lahaa oo sarkaanka ahaa ayee maxaa magaciisa ayaa barasaabkii burcaymika laga soo bedelay daraato waxaa la geeyey gabiile xaq maaha tuug in lasoo xoreeyo barasaabadii hore oo dhan anagu ma rabno barasaab cusub oo fresh ah oo yaqaana qaynuunka dalka sida loo qabto ayaan rabnaa ma rabnaa ninkaas ana laga dejiyo nalooguma wareejinayo walaa boorame walaa bariga walaa nin soo qabtay xilkii hore kulmiye wuu degayaa marka maxaa kaa qalda muuse bixiyo miyaad niyo hurdada kugu yaraatay no hanoo soo qorin barasaabadii hore new start life baan u baahanay new fresh wax dambo cusub ma rabno ninkaana hadda ka dhaadhici magaalada gabiile nimanka bariga ku nool waynay galbeed ka shaqeeyaan barasaabadoodu nimanka bari galbeedka ku nool barasaabadoodu waynay ka shaqeeyaan bariga somali garan saasi ku fiicantay qaynuhu waynay dadku isbartaan waynay isdhex galaan somali garan marka waa in halkaa laga soo qabtaa laga soo qoraa bariga laga soo qoraa barasaabadooda oo galbeedka la keenaa kuwa galbeedkana la geeya bariga waxaana sheegayaa oo kale ninka haysta hebel faruur la yidhaahda ee qaadka wasiirka qaadka joojinaya de ninkaasi dhaqanba ma laha ninkaas waa nin hadal jilicsan waxaana la sheegay inuu reer sabatar yahay waana madow badan yahay ee buuran ninkaas hadal yaqaan maaha waxaan rabaa jaadka somalilan oo dhan oo yaala in weekendiga la qayilo khamiista jimcaha inta kaa la shaqaysto weyn jaadka la geeya magaalada tuulooyinka ugu fogfog oo 2 hours ama 1 hour qofkii gaari wataa soo doonto walaalayaal jaadkani qashinkiibu waddankii ka batay lacagtiinibuu galay way la joojiyaa hadday joojin karan jaadka oo layska daynayn idinkoo beera fasha idi dhaanta waa inuu weekendiga cuntaan had inaad joojisaan baaba jeclaan laha anugu oo la benado jaadka laakiin weekendiga qayila laakiin waa inuu khamiista jimcaha magaalada magaalada ka fog laga doontaa qashi kara waad ururisaan in riyaa u dhigin riyaa dalka way laga daadgureeyaa baan jeclaan lahaa oo dowladda hoose way seexatee riyaa way laga daadgureeyaa waddanka wayna lo-da laga daadgureeya wayn baadiyaha la geeyaa sababto laba ciyaal oo yararba waxa la yihi riyahaas cabay caanahooda dabadna iris bay u dhinteen saan maqlay samad garan ma hubee burcaan ka maqlayay marka riyaha la daadgureeya bikos mariya bay cunayaan wixii dhiigale bay cunayaan qashinkii bay cunayaan dal bay rabnaa si teeler ka dhigo war xabad bisada ma marta dariiqyada iyada xabad ay ma maro marka waa inaad fikirtaano bisadaha iyo aydan aad dee dhaqaalaysaan oo cunto u samaysaan samayd garan oo waxu qabataan oo hool meel ku xaraysaan bisadaha iyo ayda dadka maaragtay duurta joogta ee xawayanka duurta joogta waa la xanaaneeyaa ama bisad ahaado ama daayar ahaado ama ayba ahaado dameerada dalka way laga yareeyaa dameerka weli magaalada laga raraa weliba magaaladii burco allahoogayo bay waabay quruntay dameer baa meelba yaalla xaafadaha say dameerada u yaallaan dadku meel gawaa dhalinyarada dameerka wada waxaan rabaa in military laga dhigo dhalinyarada dameerka wada in military laga dhigaan rabaayo dalkooday daafacaan oo shaqo military la guro kuwa jeelasha ku jira way tuugta way laga dhigaa kuwa gaardarada sameeya meelaha sameeya maaragtay gaardankee la fadhiistay de lagu raaxaystay dhirta dalka green bayn u baahanahay war fekera dee qofka hadduu wax yar xaday sanad lama xilayee dee shaqaala lagaa dhigaya dhaha waxyaalo kale ku bedela dameerahana waxyaalo kale ku bedela wasalaamu calaykum haddii hadal baahantina waa idinka qabanaya this time you welcome to my horta waxna xabar inay iisoo galaan runta anigu ma jecli sababto aniga iyaga waa nala kabuufiya koofriya aniga waa nala kabuufiya inay iisoo galaan ma jecli asalaamu calaykum waxaan kaasoo salaamayaa magaalada Burco. Ahlan, this my home. Yes, it's your home. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. waa kusoo dhaweynaya si wacan baan kusoo dhaweynaynaa
إن شاء الله إن شاء marka الله hore waxaan salaamayaa mar adiga waa ku salaamayaa martida barnaamijkana waa salaamayaa مرتضى هاي barnaamijkana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa laakiin iskuma ino ogeyn dee ruwayda iskuma ino ogeyn innaga inaad kala qaadqaado laakiin waxaan iska ogeyn inaad qadaad weyn tahay raaxa warka buufisa تيرا درس كمان لو غير ولا ترى ارتيا لكن هي جاي بس بيجي ده هي خايل ما هو ضلعي ما هو دك هاو دكين دك هاو دكين هذا الكعير كدك هاو دكين لكن الكي هو ركع هاي إنك هاي نكال قاد قادين ده كيسو صور دوي ايوه برمان هلا بشهد ده كواز كميد وياي كلا دوي تبغى برمان بشهد مواد واحد كدك تاني إن شاء الله واحد ده كيسو صور دوي نهاية دينا يكدقو ان شاء الله ينادر ما قاعد برعنا يقول صلاة ده وحنو بحنا نيو ماير في عم بيروح بحنا ونظيفة oo laga dar laga doortay dalka burco oo habar jeclowna hayne qabiil walba ah insha allah ma ka inta joogana qofka waa u duceynayna insha allah in wax wanaagsan noo qabto kuwa dambe yimaadana insha insha allah marka allah doorashadu dhacdo mid fiican baan insha allah dooran doonaa hadii ilaahay ka dhigo barasaabkiina waa laynaga bedelo aad baan ugu faraxsanahay ninkii aad u xumaad ninkii waa laabagal inooga bedelay xoolaa dhacayay ma ay ma ina inankeenii buu inankeen inagu buu inankeenii buu haa kala keenina waa inankeenii oo duceynayna labadoodaba insha allah إن شاء هدي إلى الله هيك دعاء هالك كذا هاي خير بين سكوب نهاي قدر وين ثاني نجي لال إن شاء الله نجيب بوفي ده كنا يسوي شو دوي قدر وين ما بمبغى لك ترى عيد بمبغى بدن لك ترى عيد تقالي بدن نجي ده يدد عيد بدن هاي سكعي طبعا قدر وين تروح بين نجيب مجلين وقدر وين آه والله ما ما يبغى بمرحه سكعي طبعا لكن وتحسكي النجا هاي نكال قاد قادي تعرف وتلا بيك أهلي يا الوقت ده النجا ده ده نكال قاد قاد ده تعرف بيك أهلي يا ما الوقت تعرف ترسل رسالة روي في عرض هاي لكن سومالي لا نظر وسومالي لان بريق البيت ان شاء الله تخيل اه الرجال سكدوي دونا شنطة الدبارة وحي نقول دونا دي بيدي لا يمن دونا عشان تضمن ان شاء الله وين دورنا هنا عندي صور صراحه لك وكم ضمن دورنا اسلام محمود يقبل ان شاء الله قد كان الا اسكو هذا لو ان شاء الله بهي ولي من واحد بري من الا من قلبيت غير كان دوبات بده ويلا دوبات ابو باحنا يا نقول الا صاروا ان شنطة شاء الله الدبارة ما هو ايمن دونتا ما لنا صار هو ايمن دونتا ان شاء الله مركز ديوان جلاني انا كارك قاطعنا دي لا هيك دغو وسو دوينا ان شاء الله إن شاء الله ونسر وين وين هذا الموضوع ما سنتهي برعنا يقول سر عندك في أردن حفظ دم ان الدقة شاء برعنا الله هذا انا وسوق انا مكالاه اللي احفز كي مكالاه اللي شقده لكن هو برعه واسكمده ان شاء الله أوكي لكن واحد دقينا هي حافظها قلبك قلبيت واحد دقن دباشي قبل قلبيت دقن علي اه علي صح وحدد إيه يدو ده على واحد على واحد عروبة ها عروبة عروبة سو عمر سمغه سو عمر وهبد قرنيه يرتو ها هي عروتي سوا يوغانا هذا فيها كل هذا يقول قبل يا رئيس ولا عند ايران ما تستنى مغلس وما ادي هذا ويل بقر انا والله انا ديو ده وجع على هبر يوريسا ماي سان اي لاف هيم تو ماتش صح وليد صح ما شاء الله هذا الله شغل يكبرك تراه الله يكبرك امين وما كان هذا شغل يغوط تراه لك قبل الله بروار يكبرك ان شاء الله يراد وأد بان كوسو دوينا إن شاء الله أد بان كوسو دوينا هدي لايك دغو واني عايدة مالي بدرنا ان شاء ينجي الله يري عايدة بدرنا ينجي يري إن شاء الله هدي لايك دغو هذا دوين ثاني ينجي لالي دات كره وده تشيرك أيه إسكو دوبني ده إن شاء الله إسكو دوبني ده دات هذا كشخة أيه برعب سيدات كل برعب إسكو سو دويو ما دام هنا ذلك يرهر سوق القلب هذا يلا صح الله I'm quiet وأكو بقليا Thank you هنا سوا عن سوا عن مساء سيرو أنس إن شاء الله هاي هنا ذل هاي مع السلامة قالوا انت بفري هاي واتا سمعنا وايس كوميد دليرة دا عيارتي ميرا كهذا سب برشدة بنت هودا سمعنا وايس كوميد سمعنا قرر هير كين الماو دلين حال با بس هذا رايد ناو انا برتا تاقن قال دوين انا هانو عونين هانو عونين هلو هلو ايو ربا خير خير سمعنا هانو لاتو هانو لاتو هانو لاتو مدحوينا ايه موسى بيه عبدنا هانو لاتو أنا ولا هذا ملحوين إن يو لما أنت الشعب يقول ما هن ولا هذا ميل مذمة كتير هو أي هبين وأي هبين برا رالها قبل كيف بدنا عيا وسيتش في سنة يوم ميل مذمة كتير هاي وأروح هذا أنا دري ماشي عم بدوس كتير ويانا كو أركن بقى دويت فيني يانا كو عوري دي وإذا وقت سلامي يعني يا واحد كله طلقينا واقف واسو القصر وانا كو ربع كل هاللي ادي ربرا ولما ويل وحيلها اللي سوق القلبيه ذا ما شاء الله سوق القلبيه سوق بريه سوق
dhaxayso kalaba waa laga soo dhaweynaya insha allah. Waxaan leeyahay Of hooyadaha la course. soo dhaweyn Of course. marka Dabcaseba waa soo dhaweysana waxaa rabaa markaa soo degay in VIP-ga laga furaa rabaa. Dabcaseba waa loo furay. meelo ka waaweyn baa lagu furayaa, haddii alla ka dhigo waa lagu soo Meelaha ka dhaweynaya. weyn airport ma lay furaa. Tarba airport waxaan Kolle u aniga baahanay gate kale oo weyn. Waxaan ka baryaya jadwal ka bari loo ballan qaaday airport weyn oo gate leh. صح oo dadku صح gate ka galayaan sida caalamiga oo kale meesha caalamka oo kale. Marka insha Allah وينو muuse bixi arrinta uu ka daba doogi doona Germany. وينو Yeah. قارنا إن شاء الله هملينا وينو قارنا إن شاء الله يعني waxaa fiican dad kunu yool iyo shay walba aan leenay. Yoolkeenna waa gaadhaynaa goor ay ahaataba, waana gaadhnay in badan. Amin. Qaranku waa guuleysan, qaranku waa guuleysanayaa. Dee ninkaa kula hadlayay aad baan u salaamayaa, isagana waxaanan ku Allah waa taageersanayaa. magaaladaydii, waa caasimadaydii, burco aad baan u jeclay magaaladayda. Waa aad baan u wada jecel, aanba reer Burcaan ahay, gobolka Togdheer baan aanba ka yimi, iminka laakiin ma jooga hadda. Anugula istareeya jaga soo dhawo soo dhawo burco wadnahayga aad iyo wadnahayga aad burco aad iyo aad iyo aad baan u dhowr hooyada. Waxaan ku leeyahay daamirarka kugula dardaarmay, ma kugula dardaarmaya anu haddii alla ka dhigo. dardaarma Haddii alla dardaarma ka dhigo midhkaas ma kugula dardaarmaya, ciidaana inaga yareed deni qarankiina ha kala gudbo. madaxweynaha la sameeyaa la sheegayay oo waxa sameeyay odaga in rootaasa ka xanaaqay laakiin hadda waraamusayba waxaa falaynayaaba iska yarba madaxweyne waxa yidhaahdeen ma jirto oo dibad laga sameeyey madaxweynena waa muuse bixi cabdi inaad doodtaase qaran qarankeenu loo madaxweyne ma yeelanayaa, ninkii hadlayaba ha iska hadle. Qaranku waa mid hal madaxweynu leeyay, hal baarlamaan buu leeyay. Waxaan waa iska sheeka malamala iyo wax Facebook laga abuure mataqaan waxa ma dhegaysan anagu, waxa dadka han weyn baanu nahay insha allah u joojin mayne. Muuse inoo madaxweynaha ilaahay inoo soo saara. aamiin wadda kale inoo dhisaya aamiin baan u leenahay ilaahay hala geliyo ilaahay hala qabto ilaahay hala sameeyo muuse bixi cabdi insha allah billahi kariim إن شاء الله ده نمن امدين كانها امدا يجنا وا كان دردار ما يايا هكو فوغان نمن كان ان شار كان هاي ريكونفور كان ان انو قداد كاي وحا ما تاغير سني ورغلا وينا قبصدا رباني يو لا ويا يو قال كعيه يو دوكا سودن وانو ما مدخ يحدث كنو كينب... ما يحدث كنو بين غالي ناي نمن كاسنو ان ما انو ديغ وداغ يو ان مغودا ان ديغ وداغ يو دين وداغ يو دقن وداغ نهي. Marka wixii xaq aanu leenahay baan wadadaadu fiican horta markaynu ku hadalno reerka ma jirtee kama aragta waxa ay rabaa bab muuse bixi cabdiinu madaxweyne u noqdo horta haddaan kuu sheego waa wada wareystaa saaxiibaday bay u badan yihiin waxaan rabnaa bay ilaahdeen ma rabno inaan xamar raacno nasiibkooda ka reebay ilaahdeen koofta ya nasiibkooda ka reebay ma ogtay oo xuduudkiiba aan ma taqaanaa aagooda gaadhina hadduu xuduudku gaadhilaa madaxweynu noqon lahaa laakiin nasiibkaa ka reebay. Laakiin jaar fiican baynu ahaanaynaa oon dhibaatay isu geysan iyaga iyo kuwa dhexeeyo waa business ka dhexeeyo Soomaalida aad iyo aad Soomaalida kilalka Soomaalida koonfureed oo iyagu ku jiraan kuwa Jabuuti intaan xudaalanaynaba waxaan lala yeelanaynaa mataqaanaa macaamil wanaagsan kooda qadaadka dhuwan iyo kooda qadaadka weynba. Macaamil fiican baan la yeelanaynaa marka magacaana ha laga daaya baan anigu codsan lahaa. Isku qadaad baynu noo moogtay ma kala qadaad weynina waxaan walaalaynahay laakiin horta runtii ma jartay ku wadada isfahmi karno waa dad xadaaradooda dooyo wadi jiray oo dooyaha maartay yabantii adduunka geyn jiray oo saafir jiray waa dad dhaqanaad fiican leh horta dadan kuu sheegay aad aadi aad aadi aad ya marka haddii rabaan deere ka soo goosta iyaga taasna way sameyn karaan ya maayay soo goosanayo inoo imana inaan xuduudiin ugu darin ma doonin inaanu qaadano intii xuduudeenna siisan ma taqaana wadanayna aan waxood lahaanayna hadduu baco joogi yahay laakiin sidaa ka dhexeeyo tolnimada iyo walaaltinimada iyo jacayl aynu hayno Puntland absolute aad aad iyo aad koonfur oo dhan bayn ayaan wanaag u haynaa dad aynu mar wax wada wadaagnay weeyaan mar wax wada yeelanay wax kale nagama dhexeeyaan wixiina waa la soo noqonay. Waxaan leeyahay qaranku ha guuleysto yaan loo joojina
فيسبوكيه دكان كسو هادلي يورنيا انا يعني رئيس البرلمان إيه انا الخير يا مدعو قاب كرارسة إيه الخير هذا كان حق لتر مكي يمي يا ترى ده سلامه جيل قارص ويبيه كسو قلي مارت تهريبتي يو هو شيء يسوي لا أول شيء قال يا ردي يا شركة كلنا وين ترتاي وين مكا and mid baan ku darsanayaa waxaan leeyahay hees baa jirtay ay qaadaan xidigaha geeska oo tiraahda hankaagu ha dhaafa reer hebel ha hey marka waxaan leeyahay war dhalinta xamar u yaacaysa hankiinu ha dhaafa muqdisho kaasan beer ha ninkii doonaya inuu tahriibow de yurub isaga tahriib inta xamar u tahriibilay marka waaykas ninkii kalena ku qanacsanow deegaanka iyo dalka alla kugu abuuray waxaan arkay ninkii codoon baan arkayo qoraal soo dhigay qoraal fiicana dee dadku waa ka madaxa ka wada xanuunay in intii ma taqaanaa jiritaanka Soomaaliland diidaneed oo dhan marka waxaan leeyahay inta ay ku jirto ma taqaanaa meel jeclaysiga iyo koonfur jacaylkuna allaha ka maydha maskaxdooda nin walbana ilaahay wixiisa ha tuso waa sax qarankuna ha guuleysto madaxweynahana waxaan sheegayaa isagay khaatibay saaxiib ugu dambeeyay kala saaxiib wada saaxdaan calan kale la bedelo oo faraskii khaatimo oo iyo iyaga calan kale la isku daro oo la isku talo bulu gabashaa keenay calanka maya calanku waa taa ma taageero in calanku waa lama taabtaan bedelkiisu laakiin war xaq ay leeyihiin ninka jooga Hargeysa iyo ninka jooga Bowrame iyo Kalaascaanood iyo Kasool Sanaag iyo Katogdheer xaqiisa nin walba ha helabaan leenahay qaranka si fiican waxay calanka casaan ee greenkii iyo cadaanka isagoo ah baa lagu qafilaya calankii buluuga inagu markii hore bay naga keenay marka Djibouti waa ta haysata soo ogaadeen ee waa ta haysata calanka buluuga waa shata Soomaaliyeed ceeb ma haysta anigu laakiin waa in la isku xidhaa sayidkii iyo iyaga labada calan la isku tolaa taasi dadnimada ku jirtaa oo la soo ayaa horta inaadare horta waxa jirta calankan ma casaankaas wuxuu ka dhigan yahay waa inu isla naqaanaa waxa weeyaan iyo nabadda iyo cadaanka ba intaba oo la socdo Soomaaliland baa rahay amno furan Soomaaliland rabba laakiin waxa ay xaqiiqayaa go'aankaas aanu ku gaaray maadaama ka hadlayo reerkii dhalay ee dhulbahante oo calankan anagu leenahay waa in calankayaga ka Soomaaliland isku rakibaa damaa reerkaas uu dadka u taala khaatiga Soomaaliland baa u taala dawladda taagan inta ay ila wada hadalka waad maasan tahay I love dhulbahanta people my blood ma awan wayn wada jecel waa dadkeenii waa dadkeenoo dalkay leeyihiin ma hadda ka la saastay helmiga ila hadasha ana ka wala isku xiraya okay don't complain okay this is my power simple have a good day adaa isku waa si fiican isugu ka xidhwayaada oo maasanteena hadan wanaagsan wala isku xidhaya calanka khaatimo ka Soomaaliya wala isku xidhaya jag reerka idalay iyo calanka khaatimo wadato ee faraska ee ingiriiska nagaga xoreeyaan weeyaan calankari waa calan waxa weeye kii ingiriiska lagu xoreeyay ee khaatimo wadato waa kii daraawishta iyo ka Soomaaliland wala isku xidhaya ninkii ka xuni aday ku taala this my blood ayaa ka hadlaya bari baan ka hadlaya dhiig ayaan ka hadlaya marka waa la isku xidhaya saas weeyaan heshiiskuna saas ku dhacaya khaatumo faraskiida saa u wadata calankoodii iyo kii Soomaaliland baa la isku tolaya mid bari dhinaca lagaga tolaya isaasna waa loo dheereynaya so beautiful buu noqonaya absolute dowladnimadeena aad baan ugu faraxsanahay wala daraawishta calanka daraawishta thank you very much tolayaan ka qabtaa hadal rabaa وانا على كده دراوشتا وانا امسنا هاي absolutely is my blood ودي جيجي دراوشتا ودي جيجي وانا امسنا هاي وكا على كده دراوشتا absolutely
ولا اسكو راكبه ولا اسكو طلع ولا اسكو حريه مدام حدود دي سو خيرني مدام دوك يغال خريسني مدحوينه عشان تسو سوده دراوشت كسودا برشو ولا سن ددكو دراوشت اي لو عدينيا شنت سنه سو سوتا يركب وسو قال واي هاي قرا له هذا شنت الدمبه دراوشت لو عدينيا ادي لاي كديغو فاميلي جيغا ماي بلاد ودي ورس دلي ورس دلي ورس دل بلنا لا يي لو هاي السلام عليكم. عليكم السلام وسهلا هاي في عن خبر اي فروم سومالي لان خبر يار يس يس ام فروم سومالي لان لكن مدفوغ اي قد وش سايد وحن كيما دلاس عانوت I don't think so which area وقت هار اي قد بس مرايك من جوغاني سولو لغة دادر يا حمر بيلاتي لكن هو صعب ما يدم بلان ما وقت هار قال ادوين يا